gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar filish ayaa maanta kormeeray qaar ka mid ah wadooyinka caasimadda gaar ahaan wadada biyaasa liibaro iyo wadada jasiira ee degmada wadajir ee gobolkani banaadir oo ay dowladda hoose ee xamar ka wado howlo dib u habeyn ah kaasi oo lagu xoojinayo bilicda magaalada caasimadda ah ee muqdisho kormeerka waxaa duqa magaalada muqdisho ku wehlinayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka banaadir mudane cabdulqaadir maxamuud maxamed caanabore waxaana ujeedka kormeerkan uu ahaa mid gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar filish uu ugu kuurgelayay sida ay u socdaan mashaariicda dib loogu dhisayo wadooyinka magaalada muqdisho islamarkaasina lagu soo celinayo bilicda wadooyinka magaalada gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar filish ayaa sheegay in maamulkiisa ay ka go'an tahay in magaalada caasimadda ah ee muqdisho bilicda iyo wadooyinkeeda la hagaajiyo islamarkaasina dib u habeyn ballaaran lagu sameeyo wadooyinka caasimadda duqa magaalada muqdisho ayaa sheegay in maamulka gobolka banaadir uu wado mashaariic lagu horumarinayo wadooyinka magaalada muqdisho si loo hagaajiyo bilicda iyo nadaafadda magaalada waxa uu sheegay in bulshada magaalada muqdisho looga baahan yahay in ay si wanaagsan uga shaqeeyaan sidii magaalada ay u noqon lahayd mid bilicdeeda ay wanaagsan tahay islamarkaasina maamulka gobolka banaadir ay kala shaqeeyaan hagaajinta wadooyinka magaalada muqdisho gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho ayaa waxa uu sheegay in mashaariicda lagu horumarinayo wadooyinka caasimadda ay noqon doonaan kuwa had iyo jeer sii socon doono inta laga hagaajinayo dhammaan wadooyinka magaalada muqdisho oo uu sheegay gudoomiyaha in maamulka gobolka banaadir ay u qorsheeyeen mashaariic ballaaran islamarkaasina lagu horumarinayo wadooyinka iyo sidoo kale nadaafadda iyo bilicda magaalada caasimadda ah ee muqdisho duqa magaalada muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu waday kormeer kala duwan oo uu ku bixinayo wadooyinka magaalada muqdisho oo qaarkood dhowaan dibiyo dayactir lagu sameeyey waxaana xusid mudan in dhowaan xariga laga jaray wadada xiriirisa baarubax ilaa iyo isgoyska warshadda taraqi iyo sigaarka ee magaalada muqdisho xasan kaafi xaji maxamed shabeelle t v muqdisho si aad ugu adeegato premier wallet keliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada q r-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambayntiina geli mbinkaaga si aad u dhammayso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.